assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal kusoo dhawaada bidhan media. Qodobadeenna caawa ugu door karoonna waxaa ka mid a xildhibaano ku baaqay in jawaab degdeg ah laga bixiyo falkii ka dhacay degmada Warsheekh. Madaxweynaha gobolka Tigreega oo ku baaqay xabad joojin. Abiy Axmed oo ka hadlay xaaladda ka taagan qaybo ka mid ah dalkaas. Daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Waxaana inoo haya Cukaas Sheekh Maxamed. Waad mahadsan tahay Musadiq Darweesh. Haddii aynu ku bilaawno qodobada warkeenna ugu waaweyn ama aynu kusoo qaadan doono, waxaa qayb ka noqon doono dhacdo xanuun badan oo ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo argagax la gelisay dadka Soomaaliyeed. Weli waxaa isa soo taraya dadka sida aadka ah uga hadlaya dhacdadii lagu dilay hooyo iyo laba caruur ah oo ay dhashay, taasi oo ka dhacday deegaanka Xalula ee duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cabdulqaadir Carribow iyo Miina Xasan Shibis oo labaduba ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay falkaasi ku tilmaameen mid arxan darro ah oo aan indhaha laga qarsan karin. Shir jaraa'id oo ay labaduba si wada jir ah ugu qabteen magaalada Jawhar ayaa waxa ay sheegeen in dilka arxandarada ah ee loo geystay hooyada iyo labada caruurta ay dhashay aysan keliya ku filneen cambaareen, isla markaana loo baahan yahay in si degdeg ah jawaab looga bixiyo. Waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in tallaabo degdeg ah ay ka qaadaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi foosho xun inta aysan dhicin xiisad kale oo fidma iyo dhibaato kale dhalisa. Dhanka kale, waxaa isagana ka hadlay gudoomiyaha degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si kulul waxa uu uga hadlay falkii hooyada iyo labada caruurta lagu dilay ee ka dhacay deegaanka Xaluule ee hoostaga degmadaasi. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id isagana qabtay magaalada Jawhar ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay si aad ah uga xun yihiin falka lagu dilay dadka birmageydada, kuwaasi oo soo laablaabtay. Waxa uu sheegay in ay hayaan magacyada iyo tirada dadkii geystay xasuuqii caruurta iyo haweenka, isla markaana dhacdadaasi lala xiriirinayo dagaal noocyo qabiil ah oo ka jiray deegaanka hoostaga degmada Warsheekh. Odayaasha dhaqanka waxgaradka degmada Warsheekh iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa ay ku baaqeen in ay arintaasi ka harin, isla markaasina ay ka hortagaan falal kale oo ka dhaca gobolka. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada Warsheekh in ay dhowaan gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyay falkaasi, isla markaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Hay-adaha gargaarka ayaa walaac ka muujinaya xaaladda dadka qaxootiga ah ee ku nool gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, halkaasi oo ay dagaalo faraha loo gubtay ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Shaqaaluhu waxa ay sheegeen in kastoo khatar dagaal oo halis ah iyo waxyeelo aan looga baqaynin xeryaha ay dadka qaxootiga ay ku jiraan, haddana waxaa goobahaasi raashinka iyo dadka ay haystaan ee gowaabsi ay ku jiraan. Xanibaadda gaadiidka ee saaran gobolka oo cirka iyo dhulkaba ah ayaa adkaynaysa in gargaar raashin iyo adeegyada caafimaadka uu gaara dadka qaxootiga ee ku nool gobolka Tigreega. UNHCR oo ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka waxa ay sheegtay in 96,223 isugu jira qaxootiga iyo Maangalyadoon, kuwaasi oo badankoodii ka yimid dhanka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigree. Waxaa ismaamulka Tigre ku yaala 33 goobood oo dadka qaxootiga ay degan yihiin. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, iyada oo la sheegayo in khasaara, dhimasho iyo dhaawac aad u badani halkaasi ay ka jiraan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in walaaca laga qabo dagaal sokeeya oo Itoobiya ay gasho uu yahay mid aan xaqiiq ku fadhin. War qoraal ah oo uu soo saaray ayuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay abaal u hayso saaxiibada walaaca ka muujinaya
حالات ده إتوبيا هي إن لغة حلقة شو قللاسة هولقلك عودن كإتوبيا أي كوذان وقويقة غارهان قبل كتقريقة أيو كتل مامي ميد آن ندام كشرعيقة لغسو عرين أيو سيدتك أي نبادة أغو نورادان عدالة دنا أي وجهان قصو ضياشة هولقلك إن ميل مرينتا ندام كشرعيقة وحان أنهاي دل مدح بنان وأوود أوله إن أو ماريو أرميهيسا قدها أي الغير قرالك سيدو كده أبي أحمد وحاو شاقي إن دوان أي سو أفجريان هولقلك كسعدا قبل كتقريقة مدحوينها مامل كتقريقة ديبريشن جبري مكايل أي اللغوصة ورميا إنو كباقي إن لسو أفجرا علاد كتاقان قبل كإسلامر كان الله بلابو ودحادة لسيحي سدلو دجيو وحمر سيحو الرئيسي ميدوغ أفريكا وباقي إن حالة دفرها لسو قلان سيدد كاللوغة بدباديو إنو قلوه دقاء لسوكي ديبريشن وحو كباقي إن لقبتو ودحادة لوغ جوجينيو دقالك سيدا أي كوارنتي وكالة دور كي ريتوريز سيكستبا دولادة فدرالك إتوبيا وحي أمو غطا إن ميد آن ديار وحين ودحادة لو إن للقلو قبل كان خدبت أجيدي ريز الوزارة إتوبيا وحو كشاقي إن دولادة أي سوق قبقبين دانتو هدفكي لغالها هولقالك قرامة ميدوبي وحايي كدكتي إن دقالادة كسعودة قبل كتكريغا إن سقال مليون أوقف أي حاليس أغو جيران إن قريهو دا أي كاقحان ما داما لحرايه ودوين كي قلي جيري قبل كاس و أي أدك تهي إن قرقار لقار سيوه شعب كتكريغا داوديال وحا انتاسي إنو إيق أروحي دل إيو دبد إنغا سو قاري وحانا سيو دا جير آه واركان إيدينكو آخر نيي أنا واح أوكا شيغ محمد إيو مصدق درويش واركان ملا ميدا انتان كوكول مينو وحاني دي كيغتغينا سياس إيو نبد قليو